kuso howaada wakaaladda wararka qaranka soomaaliyeed waxaan ahay cabdulahi xuseen cismaan waxaana sharaf iah inaan wareysi la yeeshay safiirka shiinaha ee soomaaliya mudane fishinjao mudane danjira soo dhawow waxaad waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo birtay

dabcan markaan ka hadlo shiinaha iyo soomaaliya xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo qoto dheer marka dib aanu u milicsano dib ugu laabano taariikhda qorneyd ee boqolaal sano ka hor naaqudihii shiinaha ahaa master janha oo isagu ahaa qof muslim inuu waxaan ognahay soo gaaray magaalada muqdisho dekada muqdisho ayuu soo gaaray muddo sanad sanadaas ka hor marka taasi laftigeedu waxa ay markaas ku dareensiinaysa inay tahay sheeko aada u qurux badan oo taariikh ah mara laga hadlayo xiriirka soomaaliya iyo shiinaha ka dhexeeya <applause> سوماليا وحي حرية ديادو دبعا كنت كونسا غالب قول يوليح دانكي اسلسان اتكاسي لبضا دل اي بلابين حرير دينا ع ديبلوماسيات اي حرير ديبلوماسيات دا اي سمايستين لبضا دولزوت دو دو سوماليا وشينا. waxa ay bilaabeen soomaaliya iyo shiinaha inay istaageeraan in ay iscaawiyaan iskaashii dhinac horumarka ah inay sameeyaan soomaaliya iyo shiinaha kadib xoriyadii ee soomaaliya ay qaadatay marka taasina waxay furo muhiim ah ay marka u ahayd ilaaqaadka labada dowladood ee dhinaca diblomaasiyadda sida aad ka warqabtaan muddo hadda laga joogo ilaa iyo soddon sano ka hor شينا وحو صوماليا كفولي مشاريع هور مرنيت ورنهانتي غاريسا إلى يو مشاريع هور وكهرقلي إلى إيمان تذن لتشوغب وأي سعطة إن أرنتاسي أو تاغريد أهي وحانا كمي ده وحقبت كي دولة الشينها إن سوماليا كقبتين إن تياتر كقرنكا أو كلين تود اسمه إيسا إن كلا عزبتا الكبنادر إن مقالة دان مقدشو شينها أيار دي سي إن عكتة كقبت دا عكتا استاديو مقدشو أيا كمي

that this is a very strong and historical relationship. Uh, first of all, i would like to offer my congratulations to somalia and the somali government people. ammaanka guud ahaan soomaaliya mana ahan run ahaantii wax aad u sahlan arinta xaqiiqda ku salaysan ayaa ah in libinta ay si toos ah ay uleeyihiin dowlada soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo iskaashanaya maxaa yeelay soomaaliya dowr muhiim ah ayay ku lahayd dadaaladii la xiriiray in xayiraadii so hubka saarneed soomaaliya in muddo ah laga qaado taasina marka waxay siinaysaa in shacabka iyo dowlada soomaaliya أي النقطة الشرف أنت كلا سيدا بيش عالم كا يقف كستو كالين تا كاقا دان أي أرمهاسي وحي نقن دونان أو إن أيهين دت تاقير يي قرشها الدولة دا صوماليا أي مجراء وهيسي تاني مركب وحان ليه كارا قولها لغا قاري قادس تحو نقبتين تخوب كا يسار إن مدأة وحا إسكالة دادال كيدا دا. يو أمان دا دولة دا صوماليا سيدا سيد دراد ديد وحا إنه وحا مرّكسيان أهمل ييني ناون لينه أهمل يو جله وين اللي جاري الشعب كي الدولة الصومالية مرّكح كتانا وحان دور كاسى عن إسلام هاي إنه ييجونو كارين مغلة أي كقادة تيم اللي ماذا يمجين دولةها أفريقيا هنطى أفريقيا من اللي ما ييجي يمجين محايا لي وحانوا أجن هاي يدوا ودم هذا wadan kasta uu leeyahay hadafkiisa goonida ah una gaarkaa iyo nidaamkiisai maamulkiisa haddana waxa ay ka midaysnaayeen in soomaaliya ay markaasi xayiraada hubka ah mar qura laga aado sidoo kalena xubnaha golaha ammaanka ee jamciyada qurmaha ka dhaceysa u matela dalalka afrika ku yaala kaalin muhiim ah ayay ka qaateen tallaabadaasi dowlada shiinaha mar walba waxa ay garab iyo gaashaan iyado u tahay

eshiinuhu wuxuu taageerayay dadaalkiina mar kasta soomaali ahaan horay ayaan maaragta usoo wadnay taageeradeena haddana waan sii wadi doonaa in soomaaliya la garab istaago taasina micnaheedu uu yahay inaannu xushmayno wax kasta o adinka aada rabitaankiina ah iyo wax kasta oo aada codsataan inaanu idinka caawino waxaan fiirinaynaa wixii aan qaban karno kadib sidaasi ayaan u caawina soomaaliya codsiga marka ay soo gudbiyaan waxaanu tiil waxaannu tixigelinaa dadaalkooda iyo waxay rabaan kadib waxyaabihii aan ka qabankarno ayaanu la qabannaa haddii ay ahaan lahayd iskaashiga dhanka ammaanka ah ee soomaaliya iyo shiinahaka dhexeeya waxaa ka dhexeeya labada dal iskaashi xoogan oo dhinaca nabadgelyada ah oo aada u ballaaran taasina muhiimad gaar ah ayay inoo tahay weliba waanu sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca nabadgelyada maxaa yeelay ahamiyada ugu horeysa ee soomaaliya xilligan waa nabada somaaliya waxaraadinsaa cilaaqad caalami ah dhow si horumarkeeda ugu tillaabsato shiinaha waa dal dhaqaali ahaan iyo ciidan ahaanba dhisan dowr intay la eg ayaad arrintaani ka qaadan kartaan run ahaantii shiinaha waxa uu leeyahay ilo dhaqaale iyo khibrad aad u saraysa sidoo kale qorshayaasha hormarneed iyo sugida ammaanka guud ee wadankiisa guulo badan ayuu ka gaaray soomaaliya isla sidoo kale shiinuhu waxa uu xubin ka yahay golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa xitaa waxaanu leenahay mas-uuliyad gaar ah oo aanu dusha u ridanno marka yeah. laga hadlayo howlo how dhinaca horumarka ah ee dunida inteeda kale ama waddan, waddan ka mid a wadamada caalamka iyo sidoo kale in lataageero xasiloonida intuba hadii ay noqon lahayd mas-uuliyada labageesoodka ah ama sadexgeesood intuba waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan iska kaashan karno si wada jira sport. si xasilooni warta iyo horumar dalka dib loogu soo celiy marka suaaaas aadweydisa hrumarkaiina ka gaaay dhinaca dhaaaa aadi ausoo laabto dinac somaliadhan alewad seegtay baradhaqaalaha waxaa jira meelo badan oo shiinuhu uu ku xoogan yahay waxa uu sameeyey kumanaan wadooyin ah waxaanu dhisnay iskuullo waxaanu dhisnay buundooyin oo aan ka samaynay guud ahaan qaaradda afrika sida aan horay u sheegayba waxaan soomaaliya ka samaynay ilaa iyo mashaariic ka badan sideetan mashruuc oo horumarneed oo aanu ku taageeraynay bulshada soomaaliyeed waxaanu dhiirigelin u samaynay bulshada soomaaliyeed talina waxay markaasi xoojinaysaa oo dhiirigelin ay u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka soomaaliya

sidee boo shiinahu soomaaliya ugu taageeri karaa kamiro dhalinta himlooyinkiisa horumarinta ganacsiga warshadiinta iyo gudbinta aqoontasu-aal saxan ayaad runtii weydiisay sida bilowgii aan kuu sheegayba waxaanu leenahay xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah soomaaliya iyo shiinaha marka laga hadlayo xiriirkaasi taariikhigaah wuxuu ku bilowday hadaf ahaan dhinac ganacsiga maadaamaaad dhanka ganacsiga wax iga weydiisay iyo doorka shiinuhu uu qaadan karo taasina waa sababta aan u aaminsannahay in wax badan oo aan ka qaban karno horumarka dhanka ganacsiga labada dal oo iskaashanaya shiinaha ayaa in muddo ah soomaaliya waxa uu la lahaa xiriir dhanka ganacsiga waxaa intaasi sii dheer waxaa jira dhinacyo badan oo aannu iska kaashan karno sida ganacsiga loo ballaarin lahaa maalgashiga iyo meelo kale oo dalkana u noqon karta horumar sida aan isleeyahay dhowaan waxaanu ka qaybgalnay xuska maalinta caalamiga ee socdaalka adduunka oo walaalaha soomaaliya aanu kala qaybgalnay waxaan dhihi karaa runtii waxaa horumar ballaaran la taaban karo sameeyey nidaamka maamulka hawada ee soomaaliya iyo guud ahaan hawada socdaalka iyo jinsiyadda soomaaliya kuwaanina waa guulaha la taaban karo ay iminka soomaaliya ku tallaabsanaysa tani waa tusaale kale oo horumarka soomaaliya ay ka gaartay dhanka socdaalka iyadoo laga soo gudbay greade g ama greadek g ahaa Would... loona gudbay gareedkii sideedaad iyadoo markaasi hal sana gudaheed la gaaray guulahaasi inta la eg waa wax tusaale ahaan aan uqaadan karo inti aniga aan joogay waxaan ku faanaynaa in horumarkaasi ay gaareen shacabka soomaaliyeed ee dhinac maamulka hawadooda aan qeyb weyn aanu ka nahay dowladaa shiinaha ahaana aanu garab taagannahayinaawxuu somalia ك تاجره، لسمح في سيده، قلوبينته، تاجرده، وحياته كل مهمة تنوع تصالحات وموجنايسا، سيد Somalia أي مركز أو تا أي إسكاشنايان، لينعكسته أو تاجرده. لينعرفين ت شينها أيقولها. في سومالي دقاله دو وكر ما دام مرحلة دير وصومري There حق الدين <عفينتا. تصفيق> إيه واحد جرى هذا الهين بدن أو أقبضا حق ديمها أو دوني ذا دعلا مركز طول ايديو سؤال مركز يكو صابسا أريمها ريرا أو الضمب بدنا عالم كجيرة رونتي رنتي إن إنسو ماليا إن تصالفي عن أهان عن عنق أسوقاته سبب تنو صوماليا Somalia وحصارنا إن مدة رئيس هدفه أو نكذب إما يا ولبا إذا ولت عاليسا الدول لكنه وحن حقيقة أركي كرناه xaaladan la taagan yahay soomaaliya marka ay la tacaalayso caqabadaha dhinaca dhaqaalaha shiinuhu qayb kama ahan culeysyadaasi dhinac dhaqaale ahaa maxaa yeelay soomaaliya shiinaha waxba kuma lahan shiinaha waa dal dhaqdhaqaaq leh oo yaqaana sida loo caawiyo dalalka sida soomaaliya eo wadamo badan oo dunida ka mid a sidaasi darteed shiinaha wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu sii wado wax kasta oo soomaaliya lagu garab istaagi karo ayadoo sidoo kalena lala kaashanayo deeqbixiyaasha kale ee caalamka si soomaaliya ay u hesho ilo dhaqaale sidaa daraaddeedna dhammaan dhinacyada aan soo sheegay waxaa jira howlo badan ay tahay in si wada jira aynu u wajahno aynu iska kaashanno dowlada soomaaliya iyo dowlada shiinaha si loo gaaro hiigsiga horumarineed shacabka iyo dowlada soomaliyeed ay hiigsanayaanshiinaha wuxuu horumar ka sameeyey dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka سيداس درتيد إسكاشي نوعيها إياه إذن أخرى في الصوماليا Indeed, there are many opportunities. As we speak, thousands of Somali فرصة فرصة كهلا ذلك سنة كستة وحانو بحنا فرصة وأنسينو أرضي مدة سنة ويسع طارن تاس بقول كي بس ديتن أردد صومالية دي شينها أيي أي آذان وحين صو برتان إنجنير نمو حساباتك إزغار سينت عافماتك يعلوم مهم ودبلوس قد دل كودا سيدو